Audio Jungle. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Salaan kadib waxaan rabaa inaan si guud intaanan ugu mahadcelin si gaar ah ugu mahadceliyo wasiirada sharafta leh ee maalinkii aan programka bilownay ilaa maanta aan marna naga daalin. Waxaan rabaa inaad si niyad leh ugu sacabisaan. Waxaan rabaa fursadda aan uga faa'iidaystay inaan idiin sheego maanta waxaan haysanaa fursadii hore ka duwan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan dalka inagu leenahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa dal dhisan baa dal dhisa. Dadku markay dhisan yihiin baa dalka la dhisi karaa. Gurigan haddaana ninka injineerka muran aqoon lahayn muran dhiseen war maynahay? Inteenan haddaanan aqoon lahayn maanta maanan isku imaaneen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirada sharafta leh. Waqtigoodii bay noo horeen iyagoo hurdaan garaacaynay oo nuu mahadcelinaya. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Qof kasta waxaan leenahay abaalkaaga ma gudi karno, balse eebbe weyne hortiisa ayaad ka heli doontaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Dr. Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaasha. Abwaanku waqtigiisa qaar adigaabu noo soo horay. Muddo gaaban buu nala joogi doonaa hadday usli badanto hal maalin. Waxaan aad uga mahadcelinayaa codsiga iyaga ahaa inuu noo yimaado oo barnaamijka noo qabtay inuu noo fuliyay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhalinyarada, ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego haddaynan inteenan wax ahaynoon midnimadeennu mid ahayn, dalkeenna ma bedeli karo, dadkeenna ma bedeli karno. Waa tii Yaxyi inoo sheegay lahaa lahaanshiye wax la yidhaahdaa jira. Gurigaaga hadday abeesa ku jirto adaa la rabaa inaad kala baxdin. Ku dheeraan maayo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku waxay rabaan inay brogaraam inoo sheegaan, balse intaynan gelin waxaan rabaa inaan la daarmo oo baxaan horteeda ka muuqda. Waxaan kaloo rabaa dadka idaawanaya ee odayaasha u badan inaan farriin u diro. Anagu siyaasiyiin ma nihin, annagu waxaan nahay ubixii dalka iska lahaa. Dalka cidda lagala tashanayo ee la weydiinayo waa annaga. Cidda la rabo dalka inay ka tashato waa inteena? Bulshada afka Soomaaliya ku hadasha dhalinyaradu waa 57%. Taasi waxay ka dhigan tahay miisaaniyadda ummadda ama 100%-ka inta ugu badan waayo waa innaga. Maan buuxinna kaalinteenna? Anu beedigii sheegi maayo. Haddii aad noloshiina qabyaalad ku doorataan, weligaabaanad magacelin, weligaabaanad sumcad helin, weligaabaanad sharafelin. Adeerkaa hadduu wasiir yahay, maalinka wasiir loo doorto albaabkiisa geli miyaysid? Beedigii sheegi maayo. Wallaahi innaan gelin. Laakiin ku islaana oo mu'mina oo khaalisa, maalinka wasiir laga dhigo albaabkiisaad garaaci, qabiilisuma kin keenin, dan baa sokin keentay, lahaanshiyu dareemaya. Yacni qofkaas wuxuu ku dareensiinayaa inaad tahay ubixii dalka usoo koreeyay. Marka aan xafiisada tagno waxay noo sheegeen inaan nahay kuwii dalka iska laha. Waxay yidhaahdaan annagu waan idinka tegaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad booska naga buuxisaan. Noloshu waa qori isku dhiib, laakiin waxaad moodaa ubixii dalku inuusan dareensanin lahaanshiyo. Inaanan dareensanayn tan inaan inagu leenahay. Annaga ururka sayma ahaan maalinkii dhowaad brogaraam baa qabnay, wasiirada nagala soo qabgalin, aad baan ugu mahadcelinaya. Barnaamijka magaciisu wuxuu ahaa magaciisu Hiil Walaal Waa Lama Huraan. Haddaad adigu dhareegsan tahay, haddaad qaaraad xirata haysatid, haddaad meelaad seexata haysatid, qaar baa gidaar ka jiifa, qaar bay dhaxanta u dulaysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Yaa la rabaa inuu dalqabo? Ma waxaad ogolaanaa qofka innaga nala dhashay inuu qof kale gacantiisa hoorsado? Maya. Annagu waxaan u aasaasanay ma aha inaan xafiisyada dowladda garaacno. Waxaan rabnaa qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadla inaan ku dhahno 10 riyaal jeefkaaga ku jira keen, cid buu wax u taray, hadduu wax ku taraynin. Intaad ku takrifalaysid dad bay noloshooda tahay. Idinku dheereen maayo. Barnaamijka labaad aan soo wadno hordhac baa ii ahaaday. Kolay gabagaba ku dhoweyeen. Barnaamijka labaad ee soo wadno waxaa weeyaan oon rabnay inaad nagala qayb qaadataan, waxaan rabnaa 150 qof oo dhalinyara inay shaqaaloru sameeyan.
magaalada baalash waa laga haystaa, dukaamada waa laga haystaa, bakhaarada waa laga haystaa, meel kasta oo muhiim waa laga haystaa. Taas waxay ka dhigan tahay mustaqbalka beri waad guureysaa. Meenahay yacnii haddii aan inagu kaalintaa buuxin weyno oo intaan gacamaha isqabsanoo dhahno wariyaa, toban urur baa la sameeyey, tobankeena min hal qof soo saara kaalee shaqadaa buuxinay. Meenahay innaga waxaa noqonay dad wax loo yeeliyo, laakiin innagu aan noqonno kuwii ummadda waxu yeeli lahaa. Innaga waxaana lagu dhaahdaa halkan mara, halkan mara, halkan mara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo laydu dhaho, war aan noqonno kuwii wax yeeli lahaa, kuwii ummadda dhihi lahaa halkana malaha qurux badan in la maro. Waxaan idinkula dardaarmayaa ubixi dalkaagna innagaa usoo korayn. Odayaasha waxaan leenahay, adeer haddaad reer hebel meesha ku joogtid oo nin hebel wasiir meesha ku keentid, annagu adiga kula tashanayna. Qofna la tashanin, qofka annaga dhallinyarnimadanada ogol oo ogol inaan ubixi dalkanahay oo og inaan berri bedelayno, kaasaa annaga xaq nagu leh inaan waqtigayga siino. Laakiin oday maanta waxaa jira nin aan suldaan ahayn laakiin duub ka xidho soo ma, kuwaasaa ina wareeriyey innaga. Marka dunidu qabyaalaad bay ka tagtay, laakiin inagu waan joogna. Waxaan 40 sano isku jireyna maanta taaganahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkula dardaarmayaa oon mar kasta idinku celcelinayaa waa hadalkaygii ugu dambeeyey. Nolosha oo qorisu dhiif, adigu waa tegaysaa. Qof walba raadka uu maanta dhigto berri waa la soo xasuusan doonaa. Hebel maalinkuu noolaa wuxuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa qof dadka isu soo dhaweeya, wuxuu ahaa qof ummadda u naxariistay. ilaahay wuxuu yidhi, sidaad idinku isugu diir naxdaan buu rabbina idinkugu naxariisan doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad kaalinkiina joogi doontaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Audio Jungle.